السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوادا شانل كينا حالين عافماد وادوغا براتين برنامج عافماد كا اي وعي قلينتا بلوشادا ما انتا ويحو كساب سي موضوع انو فوليك اي سيد اما محا هيدي فوليت فيتامين بي ان مهمة دا اي اولا دا هاي دو ماركا ان حدبا والا الهدي انو قو عصوب تاهي شانل كا سبسكرايب نو سار ان حدي ادهوري نولا شوكتين لايك سار سو داد بدن او غارو oo ma aragtay marka aan fiici karo folic acid waxa weeyaan waa folate vitamin B halka ma aragtay folate vitamin B ay tahay mid dabiici ah oo in cuntada ka helno folic acidna waxa weeyaan mid ay dadku sameeyeen oo halkii folate vitamin B ga inuu buuxinaysa maxay heeday hadaba muhiimada ugu weyn ay dumarka u leedahay maxay tahay mar walba horta dumar iyo ragba folic acid ku way u fiican tahay oo qof walba waxay ka caawisaa nerve systemka way caawisaa unugyada iyo maaragtay red blood cellskeena way inaga caawisaa inay maaragtay wixii inaga lumay inoo soo celiso haddana dumarka aad iyo aad ayay muhiim ugu sii tahay maadaama ay dumarku yihiin hooyooyin oo iyagu ubad soo saarayaan oo ubad dhalayaan haddaba maxay heday gabadhu haddii ay qorsheynaysay inay uur qaado ama isleeday uur qaad waa inay ka hor folic acid cuni jirtay ama isticmaali jirtay maaha maxay heday inta badan soomaalidu marka ay uur qaado ama inantii lasoo guursadaba isla markiiba uur bay qaadaan iyagoo aan u qorshaysnayn halkaana waxaa dhici karta inay khataro badan hooyooyinka la kulmaan qaarkood uu abortion ku yimaada ama dhicis marka maxay heday folic acid-ku waxyaabahaas oo dhan way ka hortagtaa haddii uu qofku marka hore iska sii isticmaali jiray folic acid marka horeba inantu wayna iska isticmaashaa oo dee jirkeenu wuxuu u baahan yahay daily 400 oo milligram oo maaragtay folic acid baynu u baahannahay marka ay gabadhu uur qaadana intaa in ka sii badan ayay u baahan tahay marka mar walba iyadoo aynu u baahannahay haddana marka ay hooyadii ilmo ku soo kordho waa inay maaragtay muhiimadda ugu weyn ilmaha yare caloosha ku jira iyo iyada wax u qaybsama waynay helaan sidaa ayaa loo yiri marka folic acid cuntooyin laga helaana way jiraan oo cuntooyinka laga helo waa kuwa cagaarka ah maaragtay ay kamid tahay koostada saladka maxay heday looska sidoo kale waa laga helaa waxay kamid tahay folic acid ku vitamin B vitamin B na waxa weeyaan fayramiinada biyaha ku milma oo maaragtay jirka hore uga baxa sidaa awgeeda daily iyagana waynu u baahan isaga iyadana waynu u baahanay daily in cuntada aynu cunayno ay inoogu jirto muhiimadda ay u leedahay hooyada haddaan ka hadalno ilmaha yare ee caloosha ku jirto waxay ka hortagtaa inuu ilmaha yari waxyaaba maaragtay caruurtu ay ku dhasho oo aan ilmihii dhammaystirnayn ina uu ku dhasho ayay ka hortagtaa oo waxaa kamida neural tube defect oo ah maaragtay tiyuubkan daboola xangulaha ama spinal cordka maskaxda inay maaragtay ka caawiso inuu marka uu ilmihii caloosha ku jiro korayo u dhammaystirmo uu xidhmo maxay heyday haddii maaragtay waxaa jira caruur ku dhalata spinal bifida wax la yidhaahdo oo maaragtay dhabarka ayaan xidhmin xangulihii baan wada xidhmin ilmahaasna inta badan dee infection buu uu yacniga uu dabool la-yahay oo adduunkan markuu yimaado waxaa ku dhacaya infection marka maba noolaado inta badan ama ilmo madaxa maaragtay dahaadhka sare iyo madaxa dahaadho ama maskaxda qeyb kamidi ay maqan tahay waxay kobcisaa nerve systemka ilmaha uurka ku jira markuu korayo nerve systemka ayay ilmaha ka caawisaa waxay sidoo kale ka caawisaa red blood cellska ilmaha yar inay koraan bay ka caawisaa inuu ilmahaas ama hooyada inuu dhicis ku dhaco ayay ka hortagtaa hooyooyinka folic acid isticmaali jiray iyo kuwa kale markii la baadhay waxaa la ogaaday inay maaragtay hooyada folic acidka isticmaashaa ay ka abortion yartahay ama ka dhicis yartahay dumarka aan isticmaalin folic acid waxay sidoo kale ka hortagtaa ilmaha autistiga ku dhasha maadaama autistigu uu yahay xanuun la socda hidaha ama jiinka oo ilmuhu ku dhasho aan ahayn laakiin xanuun marka uu ilmahaas banaanka yimaado autistigu kuma dhaco sidaa awgeeda maadaama ay folic acidku ama folateku ay ka qayb qaadanayso DNA-geena sidoo kale
DNA-ga ayaa ayuu la socdaa hiduhuna marka autistiga xagaas ayay kaga hortagtaa. Folic acid aad iyo aad ayay muhiim ugu tahay xagga dumarka marka la eego hooyo kasta waa inay folic acid iska qaataa. Folic acid oo keliyaba maaha, waxaa jira fitamiino fara badan oo isku jira oo multivitamins la yiraahdo. Ka haday hal xabo maalintii iska la folic acid kuna wuu ku dhex jiraa marka halkaa ayay ka heli kartaa. Marka maxay heeday marka ay hooyadii uur qaadana saddexda bilood ee ugu horeeya waa inay folic acid isticmaashaa oo aanay fitamiino kale aanay isticmaalin, folic acid keliya. Saddexda bilood markay u dhamaadaanna kadib ay wixii kale ku dari karto ee fitamiinis ay ku dartaa. Maanta intaas ayaan ku soo koobayaa.